xildhibaan cismaan maxamuud dufle oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayo arday dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee baajulaarka ee jaamacadda banaadir ee magaalada muqdisho wariyaheenna axmed cali kaahiye ayaana faahfaahinta inoo haya xafladan qalinjabinta ah ee maanta loo qabtay arday ka baxday jaamacadda banaadir ee magaalada muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xarunta jaamacaddu ay ku leedahay deegaanka kilomitir 13 ee magaalada tan muqdisho waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee jaamacadda banaadir iyo sidoo kale senator dr cusmaan xaaji maxamuud dufle oo ka tirsan golaha sare ee aqalka baarlamaanka jamhuuriyadda waalidiin iyo marti sharaf kale xafladda ballaaran ayaa waxaa shahaadada darajada koowaad ee baajulaarka lagu guddoonsiiyey 364 arday oo dhaqaatiir u badan kuwaasi oo ka baxay 27 kulliyadood oo kulliyadaha jaamacadda ka mid a mas-uuliyiinta iyo waalidiinta ka qayb galay xafladda ayaana dardaaran siiyey qalinjabiyaasha qaar ka mid a waalidiinta ardayda qalinjabisay ayaa ka hadlay xafladda waxaana ay ammaan iyo hambalyo u jeediyeen maamulka sare iyo mu'asasada jaamacadda banaadir juhdiga ay ku bixinayaan caruurtooda waxaan leeyahay ardadiina nasiibka u yeelatay inaa maantay qalinka tuurtaan kuwa tahriibo ka hartaan nasiib baa leedihiin nasiib yaa leedihiin nasiibkaasna mahadcelintiisa allah iska leh ka bacdina macallimiintii garatay inay idiin dhabar adeygaan iyaa iska leh oo heerkan idin soo gaarsiiyey waan ku hambalyaynayaa iyo waalidiinta arintan hirgelisay oo hadday hayaan iyo hadday haynba ay ku dadaaleen ilmahooda inay waxbaraan runtii hambalyaan dhammaanteen isleenahay anigu ku jiro waana ku mahadsantihiin jaamacadda banaadir ma ahan mid magaceeda hadda maanta aan sheegi kara ma ahan guddoomiyaha jaamacadda banaadir doctor cabdirasaaq axmed dalmar ayaa dardaaran siiyey ardayda qalinjabisay waxaan idinkula dardaarmayaa marka wixii maanta ka dambeeya waxaad tihiin dad mas-uuliyiinah oo aqoonyahana oo maaragtay mas-uuliyad naftoodana ay ka saaran tahay waalidkii soo koriyana ka saaran tahay bulshada soomaaliyeedna ay ka saaran tahay marka waxaan idinkula dardaarmayaa aqoonta marna ma dhammaato aqoonta inaad sii kordhisaan inaad raadsataan shahaadooyin kaleeto sare inaad raadsataan continuous professional development wax la yidhaahdo bulshada aad la dhaqmaysaan inaad kula dhaqantaan aqoon iyo akhlaaq haddii la yidhaahdo waxaan wadiin magaca iyo sumcadda jaamacadda banaadir adinkaa naba talaaya marka waxaan rajeynaa qof walbooda ka mid ah inuu ku dadaalo magacaasi sumcaddaas inuu ilaaliyo haddii la yidhaahdo doctor cusmaan xaaji maxamuud dufle oo xubin ka ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda oo gabagabadii ka hadlay xafladan ayaa hambalyo iyo dardaaran kadib waxa uu qalinjabiyaasha u soo jeediyey in ay iska ilaaliyaan mushkiladda tahriibka mukharijiinta haddaan u soo jeediyo inaad noqotaan kuwa yacni ujeeddadii yacni loogu soo dadaalay macallimiintiina iyo waaridkiinnaba oo ahaa waddankiinna inaad wax u qabataan ummaddiinna inaad yacni daaweysaan ama aad yacni aad xirfaddiina ugu adeegtaan ayay tahay ujeeddada ujeeddada ma aha in tahriib sida meelo qaarkood ka dhacay tahriib in la aado adigoo maanta jaamici ah inaad saxarahaas iyo baddaas aad ku dhibatid la xaaraam waay ilaahayna aad idinka koriyo waxaan muxuu ahayto umana baahanaysaan insha allahu shaqa idinku filana waa helaysaan gabagabadii xafladda ayaa mas-uuliyiinta ka qayb galay ee uu ka mid yahay senator doctor cusmaan xaaji maxamuud dufle waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen ardaydii kaalimaha hore ka galay kulliyadaha ay ka baxeen jawi aad u wanaagsan ayayna ku soo dhammaatay xafladdaasi axmed cali kaahiye s n t v